waxa weeyaan mu'assasiintii xisbiga kulmiye baabambaawi waa boqorka yagi ama aanu guddoomiye guurti ahaan oo saleebaan annagu naga dhashay waana national position isbu jooga waa guddoomiye qaran ama aanu komishaneer ahaan oo guddoomiye ka noqonno ama aanu madaxweynenimo doonanno waxaan kuu sheegaynaa caligureyow waddankan hogaamintiisu nagama mayso haddaanu nahay mu'assasiintii xisbiga kulmiye sababtay ku tahay waanayn nooga maarmayn waxaanu nahay annagu faadarka hungiri cadka iyo hungiri madowga faadarka aabbaha cad iyo hunguriga madow u dhaxaya baan nahay sidaa awgeed hogaaminta waddankanu marna naga maarmi mayso baahidana way hogaaminta waddankanu mu'assasiinta xisbiga kulmiye u qabaana waa mid aan la daahi karin waxaan ku leeyahay anigu oran maayo magaado ma orolayo dadku waa coalition siyaasadeed haragana kama saarayo maryaana kama bixilayo siyaasadda waxaan kuu sheegayaa adiga iyo cidda kula fekerkaahi ee aaminsan curfigu waa labada odayaan soo magacdabay waxaan idin leeyahay cidda idinla mabda ah xisbiga wadani la gala xisbiga u cid la gala dariiqaa doontaan la raaca waxaan idin oran lahaa siyaasadiina iyo shaarkiina iyo calanka dushiina saaran isu eekaysiiya baan idin leeyahay waxaan kaloo ugu baaqayaa dadka reer kulmiye ee galbeedka Soomaaliland hore waa dhowr goor baa aniga hadalkayga maqasheen dhowr goor baa hadalkayga maqasheen anigu waxaan ahay muxaafid dhaba waxaan ahay midhihii iyo awooddii xisbiga kulmiye waxaan ahay ninka qura ee dadka shacabka siyaasiyiinta aaminsan gobolnimada Soomaaliland inaanay hunguri dhaafsan wax interes oo gaara oo aan ahayn intereska qaranka aniga iyo cidda aan isku balasiga nahay meel kastaa joogtay ma aaminsanin siyaasadda qaranka in interes lagu doonto waxaad moodaa qarankan in meelo badan weerarro kaga socdaan weerarada ku socda wax la yidhi xaal habeennimo iyo xaajo sokeeye xogogaal baa fura soomaalidu waxay kaloo tiraahaa oday reeru weyn iyo islaan islaama ka umulisay midna say wuxuu og tahay midna suu wuxuu og yahay wuxuma sheego farta isku fiiqi mayno waxa weeyaa laba biyayo oo hoos iska haraatiyay iyagaa iska kaa og waxaan leeyahay war cadowga jamhuuriyadda Soomaaliland yaan Soomaaliland loo soo raacin waayo calaamad gaara ma leh dadka soo raaca waxay sheegtaan kulmiye oo waxay sheegtaan wadani oo waxay sheegtaan ucd oo waxay sheegtaan wax kale institution kale oo aan sharciba ahayn bay sheegtaan waxaanu idin leenahay siyaasaddu emotionaalna maaha caadifadna maaha curfina maaha cidna bacaysina maaha waxa weeyaan waa istraatiijiyad ummadi leedahay oo qaran leeyahay oo qorshe leh oo meel ku socota oo meel ka socota weeye taasa madaxweynaha jamhuuriyadda iyo xukuumaddiisuba ku shaqaynayaan taasaanu annagu haddaanu nahay mu'assasiinta xisbiga kulmiye
ee rasmiga ah ee dalkan dhiigga u shubtay aan dhiigga ka doonin, taasaanu annagu ku shaqaynaa. taasaanu ka dhaxlay macal hoggaamiyeyaashii ka horreeyay Muuse Biixi Cabdi. taasaanu ka dhaxlay. waxaanu idin leenahay weysadu yaydi ka jabin, dariiqa siyaasadeed oo aan dalkan dani ugu jirin ha marinina. haddaa mucaarad tihiin iyo haddaa tihiin qolyaha mabaadidoodu qarsalaya ee xisbiga kulmiye dhex taagan, war waxaan leeyahay ninkii cid gaara necebow marka hore shaarka kulmiyaha soo xidhan, waxaa tidhaahaa shaarkaaga gaarkaana si saxa u soo xidho, shaarka aad maagna si saxa u maag, shaarka aad xuquuqdiisa diidantahayna sheeg. waxaanu leenahay fulaygu geerida hortiyeed kun goor buu dhintaa. komishankan waa sax, siyaasadda madaxweynuhuna dariiq cad bay maraysaa, golayaasha qarankuna sifa sharciya bay raacayaan. cid kasta oo qarankan daacad u ahina waxay ku jirtaa shaqo qarankan u baahan yahay. hadday politics tahay aan shaqahayn iyo hadday tahay politics shaqahaya, waxa oo xisbiga kulmiye ka tirsan oo ama gudaha xisbi ama xukuumad ha ahaadeen ama xisbiga ha ahaadeen, waxaanu leenahay way muuqataa siyaasadda nadiifta ee dalka cidda aaminsan ee ilaalisa way muuqataa. cidda wada dirindaabyada iyo jallaafada, isleh qarankan ha kufo. waxaanu idin leenahay tuuntuuni saalada atortala xumaantiiye ha ku turunturoodu is yiri aar tabaadii warqad annagu ma doono dhadhamada, ee waxaanu doonaa magaca, waxaanu doonaa gobonimada. waxa weeye waxaanu kuu dooranay sharcigu ha sarreeyo, ma oolayno tabashi kasta oo aan haddaanu nahay mu'assasiinta xisbiga kulmiye. calooshaynu ugu jirtaa nagamana soo baxayso ilaa iyo ay boosashakeeda gaadhayso. madaxweyne waxaanu ku leenahay annagu waxaanu kaa doonay nuqul yar baanu kuu sheegaynaa, si cad oo garnaqsi aanuna kuula hadlaynaa, mana aha gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaa weeye siyaasaadka reer kulmiye ka dhaxaya. waxaanu leenahay dadka daldaloolinaya ee isbahaysiga siyaasadeed ee kulmiye ee mar walba ka talilaya tafaraaruqa aliguray, waxaan kelmad ugu celinayaa aliyow, hadalkaagu wuxuu isugu soo ururay madaxweynuhu aad male, madaxweynaha waa la khalday baa hadalkaagu isugu soo ururay. annagu hadalka waa dul maraamo, hoos uguma dhaadhacno. madaxweynuhu xisbiyada mucaarad kow aad male, madaxweynaha waa la khalday. waxaanu ku leenahay madaxweynaha cidina ma khaldi karto, cidina ma siri karto, cidina ma cidhiidhiyi karto, cidina ma ceeji karto. madaxweynaha waxaanu ku leenahay mucaaradnimadaada qun yar oo cadayso, qun yar oo dhalatay cadayso. labac labac looma baahnaa. haddii aad ku waddo beerka jecli xaydha jecli, maaha siyaasadu saa, siyaasadu waxa weeye who's your friend who's your enemy weeye. cidna waad la leedahay cidna lama lihid. waxaan ku leeyahay caliyow
iscadee anigu kumaagi maayo. Sababtaanan kuu maagayn waxa weeyaan in mujaahidiintii waddankana ka mid baa tahay. Waxaanaanu arkaa oo sababta hadallada kaa duduwaysaa waxa weeye caliow mujaahid dhaawac ka muuqdata. Mujaahid dhaawac ka muuqdo, xataa cuqdadu waa dhaawac caliyow. Waa mujaahid dhaawac ka muuqdaa tahay. Annaga siyaasaddu ma aha inaanu cid diidno oo sinji diidno oo isir diidno. Ma aha siyaasaddu saa. Waxaanu leeaalaha cayn iyo bayd hesho saaxiib bayaar la kaalaya siyaasad u qalanta oo aa kula tirtami kartaan siyaasadda togan ee xisbiga kulmiye dalka ku haysto la kaalaya. Hadalkaa waxaan kaga baxayaa ee komishanka cusub ee doorashooyinka qaranka, shaqada loo dhiibay ee qaranku wada leeyahay, cid waliba xaqa u leedahay inay xaqeedii cadaaladda ahaa ka hesho. Allah ha idin fududeeyo, Ilaahayna ha idinla garab galo. Dadaalaan leehay, dadaalaan leehay, waxaan idin leeyahay ahaada komishankii cuqdada ka biiyey garabada siyaasadeed ee qarankan.